markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu soo gaaray degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Marada Jeex waxa ku qabilay dadweynaha deegaanka oo muujiyay taageeradooda waxaanay luleeyeen caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo boorar sawirka madaxweynuhu ku xardhan yahay iyagoo ku dhawaaqay erey ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo u degay oo la lugeeyay shacabkii soo dhawayntiisa isku soo baxay madal bilan oo dadweynaha isku soo urureen waxa kala hadlay gudoomiyaha degmada Cadaadley madaxda dhaqanka komishinero siyaasiyiin dhaqaatiir waaweyn waayeel iyo waxgarad iska daba maray sida shacabiga deegaanka ay u qaabileen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ee deegaanka soo gaaray waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne ugu soo dhawow adiga wafdigaad wadaaba ku soo dhawaada degmada Cadaadley ku soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waa dalkii iyo dadkii aad xukumaysay madaxweynaha u ahayd madaxweyne soo dhowow si qalbiga u soo dhowow doorashadana waxa weeye dadku dee kolay saddexda xusbiba waxa weeye waa dimuqraadiyo dee dhan walba ninba dhan uu badiyaba dee waxa weeye way iyana way taallaa ha ka shakiin madaxweyne ha shakiin madaxweyne waanu ku soo dhoweynaynaa halkan waa degmadii Cadaadley dadkeedu waxa weeye xoolo dhaqato beereley halkan waxaa ka samaysan iskuulkii boardingka ahaa halkan waa halkii xadratul mowd noqotay ilaa 700 oo ciidankii rejiimka ka mid ahaa ay ku geeriyoodeen waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Cadaadley maanta farxad weyn bay ii tahay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo degmada Cadaadley waxaan filayaa baryaha waa madaxweynihii ugu horreeyay degmada Yimaada farxad weynna degmada way u tahay waa ku soo dhowow degmada Cadaadley waa magaalo qadiimi oo taariikh badan leh sidii rag hore uga sheekeeyeenna aad og tahay taas baan kugu soo dhoweynaa haddii Ilaahay ka dhigo barasaabka gobolka Marada Jeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare wasiirka isgaarsiinta Axmed Xaaji Idriis gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa sharaxay xiriirka ka dhexeeya xisbiga kulmiye iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Cadaadley aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha ee Cadaadaha u taagnaydeen ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro waa magaalooyinka ugu qadiimsan aynu leenahay waa magaalada aqoonta waa magaalada reer Xaaji cilmi qabiilaha ay ka soo jeedeen ee raggaynu garanay Yuusuf oo macallinkii labaad ee Soomaaliland ahaa uu ka soo jeedo waa magaalooyinkii markii waddanka la xoreynayay meelaha laynaga haysto ugu qalcadaha ugu adag bay ahayd waa qalcadaha inuu hor qabsanay mudane madaxweyne anigu halkan waxaan imi 1996-kii 1996-dii ayaan imi oo aanu ka bilownay mashaariic saddex sannadood soconaysay waqtiga biyaha ay ahaayeen beeraha ay ahaayeen caafimaadka ay ahaayeen waxay ahaayeen tacliinta iyo in laga guuro waqtigaasi oo ay daadsanayd haddii alla kulan roon yahay miino badani daadsanayd munagan madaxweyne anigu degmadan baabuurkaygi xaajiyada ahaa ee aan watay ayaan ciidda ugu soo guray si aan iskuulka ugu dhiso iskuulkii ugu horreeyay dadweynaha sharafta mudan ee ilaa maanta oo dhan sugayay ee cadaadda noo taagnaa ee haweenka dhallinyarada ardayda odayaasha salaadiinta iyo madaxda kale ee deegaanka cadaadda maanta oo dhan si dhab mudan madaxweyne ku soo dhowow degmada taariikhiga ah ee Cadaadley oo sanad ka hor anigoo shaqaale aan ka shaqeyn jiray tuulooyin ku xeeran oo barkado badan aan ka qoday markaan hay'adaha u shaqeynayay maantana farxad bay tahay anigoo wasiira inaan joogo ku soo dhowow madana madaxweyne dadkaagii shacabkaagii aad madaxweynaha u ahayd oo ku heelan oo ku sugay ilaa soo koodhan soo dhowow mudana madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudana Muuse Biix Cabdi iyo wafdigu hoggaaminayo oo maanta maraya degmadii qadiimka ahayd ee Cadaadley waxay aad iyo aad shacabkii reer Cadaadley ugu soo baxeen ugu soo dhaweeyeen odayaashii haweenkii iyo dhallinyaradii runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa reer Cadaadley aad baa noo soo dhaweyseen xusbiga kulmiye waxaan idinka doonayaa
سند كان سيدي عاقل كينو يدري إنا قايبي سان عطكا أولي بكل بيا وبادي سان إنا عطكا أقول بادي سان كل بيا وحال يدين كدون يا قرن نمد الجمهورية الصومالية لان إنا نكفر هذا إجنو أو أينو لسنو قرن كنا وينو دفاعي ستيارو أهانو مدحوينها جمهورية الصومالية لان مدني موسى بيح عبدي أي أم هاد علي الشعب غير عدد لي سيدا ملقاها مدحتني ملي وفتي سأقع بلي هذه أدبارو دي كما هذا غينا سودوين تديران أمات نوسودوين عدد لي تدوينها جوغا دمانتين هذه أدبارو دي كما هذا غينا وأنا قبل نمدي لقوي قانع عددي يدت كدجن يا أويا شود قيمة أي سومال الآن قبل نبا أهان يا أقوان أهان يا برشاوي أهان لقوي قانع هذه أدبارو ما تنتهي وحن أدبارو فرح سنة بعدها هرجيسة يا عددي يا مرودي شه من اللي يقصر دوي ريون مرتكوا هاي ماها dad ka degena horumarka iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliland qolo aan uga baqayoon ka waarinaya maaha maanta aanimid magaalada Nabdoon qurxoon roobla aad iyo aad way roobku ugu baasheeyay dadku faraxsan yihiin waa ilaahay maadi hadda kaga soo qayb galay مدن موسيب بيح عبد المدحونه الجمهورية الصومالية الآن أي افتيمية وشدة السعودة الكيس والدارين يحيي وحرد كويمد مدحوني قرنك أو ضلك حقال القرائية وحي كتيرا نيل والبناء خيار تيدي هذا الشيء أنا سوري سنه أولا وضا تشاده أو تي قرن ما آيا تاسوا مبضاتا أهرو إمد وانا سنة دورشا دورشا دي مكا لفرع أو دلقا قادنا weer weyn baan ku soo qaaday cadaadeeyta joogta leh war codka cadaadeey macid baan oo ogolay wax oo ogolahay xisbiyada tartamaya aanu tartamayno saddexdana tartamaya labada kalaba cadaadeey waan ugu imanaya waan kula tartamaya codkoodana waxaan filayaa markaan dadka la wada hadalno ee aynu lahayn maxaad qabtay maxaad qabatay cadaadeey cadaaladu way ku warastay waan aqoonyahay marka taa la qaado waxaan isku haleelayaa in aan labada kala mid walba gaar uga badsanayo taana ku tala galay waxaan isleeyahay wixii mujaahid dagaalame la yaqaanay hebel oo dhan waan wagaleena halkan iyo cadaad la wixii ka dhacay madheera wixii ka dhacay ragii gaba waa galeena qarankuna wuu ogyahay magaalada Hargeysa dagaal baa ka dhacay state nin waliba qoriga u qaaday deewa haba ragii ugu taajirsanaa baa qaaday Hargeysa laba nin baan aru geesyaal wa qaaday labadii ugu taajirsanaa bay ahaayeen labadii ugu daawanaana waa ahaayeen inay ka baxaan way diideen Hargeysa ila maanta door ka saar kar weeyo waa Suufi Xasan iyo inay Dab Axmed Irdab oo Suufi go'do ku dhaawacmay isagoo 90 jira ka kala waa kuwa waa Ismaaciil Haaji Cabdi oo wariyihii BBC ugu weynaa ahaa oo dadkii ugu aqoonta badnaa ahaa ee caalamka oo laga yaqaanay isagoo qorisita oo 70 jira oo aqoonyahankaas ayuu ku dhintay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu ku sugnaa degmada Cadaadley waxa uu booday dugsiga boarding ka ee Cadaadley oo taariikh ku leh guud ahaanba waxbarashada dadka ku dhaqan geeska Afrika waxana markii dambe madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo xarimo sharafeed loogu sameeyay deegaanka Dibis oo ah deegaan la dhireeyay la beereeyay xawayaana lagu hayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la tusay deegaanka waxyaabaha loogu talagalay ee Soomaaliland qarankeedu ugu talagaleen Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Cadaadley